dadka abaaruhu ay barakiciyeen ee ku dhaqan duleedka magaalada Burco ayaa waxa ay ka warameen xaaladooda nololeed waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland iyagoo dalbaday in si degdeg ah wax loola soo gaaro. Muuse Axmed Jaamac ayaa warbixintan magaalada Burco inooga soo diray. Dan yar ama si saboolaad noqotaa maaha doorasho xaggaaga ah iyo doorasho xagga rabiya. Waqtiguna waa halka labadiisa gelin oo waa gadgadoon iyo istabil badan yahay. goobtan aad u jeedaan waa xaafadda Farfariise ee duleedka magaalada Burco, waana xaafad ay isku soo urursadeen dadka ay xooluhu ka baxeen. Dadkani waxay ahaayeen dad shalay ku asturan xoolahooda, ha yeeshee hadda way ka faramaran yihiin oo ma helaan quud ku filan hu ay xidhaan iyo hoy naf leh oo ay ka galaan bacad dhaxanta iyo roobka. Dadkan oo la hadlay TV-ga RTN ayaa ka waramay xaaladda adag ay ku sugan yihiin, waxayna qayladhaan u direen madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka iyo madaxda gobolka Togdhe, iyagoo ugu baaqay in wax lala soo gaadho. Geesta kalena waxay cabasho ka muujiyeen madaxda gobolka Togdheer oo ay kaga cawdeen war la'aan, aanayna war ka hayn iyo waxtar la'aan. Waa siday hadalka u dhigeene, waxaana yidhaahdeen hadday qatana tahayna saaka waxa laaya Ilaah mooyaane wax noo maqan anagu ma ogin. Ilaah mooyaane wax noo maqan aanu imika aanu tala saarnay, Ilaah baanu tala saarnay ma jirto. Marka waxa weeyaan wixii wax noo qabanaya iyo wixii wargeys noo qaadaya intaba waanu u baahanay anagu. Mise sanad joogtiin? Waxaanu joognay bishii Rabadaan ayaan anagu horta qoonkaanu ka koobanay anagu imi. Bishaa Rabadaan aan imi in alaali inta ka dambaysa waa garanaysana waa qiyaasi karsaan idinku. Weli biyaha iyo bacda buulka igaa saarin mooyaane aanu ka dabka ma cunin. Mid yar baan ka cunin, mid weyn ma ka cunin. Dadkuna waylo mid halaqada meesha taalla inta badan waylo mid. Halaqaduna way fara badan tahay, waana aragtaan. Baahina way keentay, baahina way qabaan. Waa dadkii xoolahoodu ka dhammaadeen. Ilaa iyo intaana meesha waynu joogno waynu fadhin. Waana sii kala xunay, waana sii kala jilicsana. Madaxda dalka waxaan ugu baaqaynaa biyaha horta waanu helaa in ayaamkan oo wiigana horta wiigan waxaanu dhiganay inaanu maxay tahay biyo yaraadeen ha yaraadeen waan iska cabna tanna kama lihin. Laakiin waxa noogu xun oo noogu daran waa arkaysaan buulasha meesha ka dhisan bac ma saara, wax hoos yaalaana ma jiraan. Waa arkaysaan meel walba dee waa ka arkaysaan meel walba dee saxaradiisii baa taalla, dhul aanu leenahayna ma naalo, wax alaaliya waxaanu haynaana ma jirto. Naftu hadday intaan nagu soo gaadho iyaguna ay nagu soo gaadhaan, dee inay haddii Ilaahay ka dhigo waxay noo qaban karayaan noo qabtaan. Iyo Ilaahay subxaanahu watacaala isagana aynu tala saarano, isaga aynaan marnaba ka cajisayn. Hase yeeshee aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu dayacan calanka dowladdan waan ku soo eeran. Ruux kastoo aani ma jirin, dee Ilaahay baa keenay. Ilaahay baana xoolihiisii dee Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay keenay. Wixii noola dee waa nool yahay oo ku sabata saariyo biyo waanu cabnaa, laakiin baad iyo howlo kale iyo waxtar kale iyo dadaal midna kuma qabno. Dee dayicii hore noo soo maray ee faraha badnaa dowladduna dee ay og tahay waxay dee dadka ku tuurtay aanan war hayn iyo waxaa dee mutaysanay. Dee iminkana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dowladda noqoto dee ama hay-ada noqoto wixii Ilaahay noogu soo dhibay in naloo soo dadaala baanu jecel. Intaa waxaa noo raacay wax meesha dayac badan baan ku qabnaa. Hadii rabay maamul xumana waan haysaa, maamulkaan ka dhiman maamul xumo ayaa meeshaan ku hayna. Hadii rabay xugmaayo mid xaggaas oo magaaladaana ma hayno, mid halkanana ma hayno. Ina muraad baa mar noo yimi fada saabka maanu arag. Hadii rabay xugmaayo waxa weeye waxaan leenahay meeshu dadaal bay u baahan tahay iyo maamul. Hadii rabay xugmaayo, hadii rabay wax kala shaandheeya, meeshu way isku yaacday, waa Burco. Wixiiba hadii kii reer miyiga iyo kii magaalada wixiiba way isku mulaaqatay, way isku milantay, waxba ma kala socona. Wadankii way isla qariban yahay, beerku dhulka isla dhigay. Halkan waxaan ku nimi dadka dadweynaha reer miyiga xoolahoodii kan baxayn ee goobta yimid dowladda keentay oo u dhawaaqday si xoolaan u yimidna kaalada. Kamaanu iman.
حوري هالكيان وكسوجيني نروي بيو نعم حالي نروي يبين الجلام بري وحنو كوين الجلام بريسة حوري جايو داي عبانو قبنا دباتانو قبنا كل لامبانو قبنا دكتور لامبانو قبنا وحلا لوحي أو عن جد الهانشلو من ما هينو تولدنا وعالم كذي عيد المسلمي وحنو كبرينا مدح وينها يا كحجينك برا سابك مايرك وحلا وحي نقول قرت له بارمانك وحي ما رح يمد سماي لنا وحنو كبرينا إن سيدك دجا وحنو قبطان سيدك دجا وحنو قبطان كبرينا وحنو كبرينا إلى نوغادان ونعركان ونوي مادان برا سابك قبل كيمي وهم بريئنا وهم لنا وهم بريئنا لكن وهم لنا نوي مادان مزوجنا أو نعركون أيهو هذا نومان وهذا نقول ما نقاش نقول ما يقام وهذا نقول باقي ماذا حصوما اللي وهذا نقول باقي سيدك ديجا أو كرتيل أو مسلم كوشرتو إيه وهذا نقول كنا نقول قاسيلو هاي وهذا نقول هاي يا ميرن فلسطين ميرن فلسطين ما هني وهذا سيرك أنا بحاسة وقرا ماله ولا أنا بلاس ماله ولا بالكان لك وقرا داشو أنا دينا وقعي وصور ذكري لا تكن بورقي سر لقمة ركران كسر لقمة مرکز داد که ازی دیپت هستو که با فراها بدله بیا هیات با ما کنده بیا سام کو عبارگلی کار کو آورد نه صبح دوی نوته ود نم گاره لب ود دوی نو کنده نم گاره دو حاول نه سیر عنی در حمد است داوون انسان هنولوگی یه بادو بل هنولو هنولو کلاشان دی و هنولو هنولو یه بادو و برای سام کو هنولو یه بادو و هنن ایگو iskusoo wada doodad kan ayaa u baahan kaalmo bil aadamnimo iyo gurmad loo fidi Muuse Axmed jaamacad telefishka caalamiga RTN burco